saleeban waxaan leeyahay oo aan isku deegan ka soo jeedno odaygaas mala awoob uu igu toosan yahay waxaan leeyahay inta aad leedahay ee jabhadaha meel galay hal soo afjaro adeer nabadgelyada adi awoow nabadgelyada adaa ka masuulaha Ibrahim Maxamuud Aadan isagoo fadhiya ayaa dastuurka la laabay موسى بيحي يلا هاي دستور مدح وينها جمهورية الصومالي لان ايا دستور كلاباي حكالة او لغا بقايا كوبال لكالة او الصومالي لان كميدي اني بحان او اي الصومالي لان كبحان غير باب بحي او ديدن هيركا سواي هيركا منو شيكا تعيدي وانا كمدر هيرا الصومالي لانو قويس كم يقعد منو شيكا ما شيكا يه وحا مواطنين الصومالي لان قار كميدا dadkii musabbiix u talinaya ka soo horjeestay waagaag daawadayaal imika waxa la jooga maxamed cali boogi oo ka tirsan siyaasiyinta xisbiga mucaaradka ee wadani maxaa soo dhaw waa dhawahay had soo kordhay oo aad samnews tv u sheegaysa kulaymaantoodna soo booqatay waxa dhaxalada wadanka waad ogtahay oo way akiran tahay marka waxaan arkay niman musharaxa xisbiga wadani aflagaadeen iyo waa arkay gudoomiyaha golaha guurtidana waan arkay oo isaguna ma aragtay ka hadlaya waxyaabo amniga khuseeya marka waxyaabahaas oo dhan ayaan doonayaa inaan taabto bulshada waxa kale oo aan doonayaa inaan u cadeeyo waxaan iminka commission ku soo saaray inaan sharci ahayn dastuurka jabhada Soomaaliland aanu ku ool kuna jirin xeer ay cuskadeena jirin hadal xeer aan laguna dhaqmi doonin laguna dhaqmi karin ayaan doonayaa inaan ka hadlo waxa ay commission ku soo saareen aan sharciga ahayn muxuu yahay dadka u sheeg waxa weeyaan commissionku warqad qoran ayay soo saareen oo aan commissionku u dhameyn oo meel lagu soo qoray oo muddo dhan iska qoray waana ta keentay aqalada fara badan amni darada uu ka hadlayo saleeban maxamuud aadan waa waxa keenay hadalka commissionku warqada iska qornayda commissionku keenay ee aad moodo in meel lagu soo qoray aan commissionku ba joogin ayaa waxay keentay amni darada uu ka hadlayo saleeban maxamuud aadan waxa aan halkaa doonayaa inaan iftiimiyo horta dalku dastuur buu leeyahay dastuurkii dalka waxaad moodaa intii xukuumaddan maanta jirta ay jirtay inay laabtay laabista ay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaddu aanay ku shaqeynayni waxay keentay in laas caanood oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ahayd ay maanta maqan tahay dalkaas waxa kale oo laga baqayaa gobollo kale oo Soomaaliland ka midi inay baxaan oo ay Soomaaliland ka baxaan haddaan laga hortagin saleeban waxaan leeyahay oo aan isku deegan ka soo jeedno odaygaas mala awoob uu igu toosan yahay waxaan leeyahay inta aad leedahay jabhadaha meel galay hal soo afjaro adeer nabadgelyada adi awoow nabadgelyada adaa ka masuulaha waxa lay balaayadu daba la qabto ma laha waxay leedahay madax la qabto ragga ka hadlaya TikTok-ga iyo warbaahinta maxay samayn karaan muwaadiniinta reer Soomaaliland aan ku qanacsanayn hoggaaminta Muuse Biixi laguma khasbi karo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu diido hoggaamin aan amni iyo horumar iyo wada noolaansho iyo wax wada lahaan aan ku salaysnayn muwaadinku ma qancinayso anigaas TikTok-ta ka hadlay le waxba lama samayn karo iyadu jeeda in waxaan u jeedaa innamada ay qolada ay soo dirayaan nimankan kulmiye iyo xukuumadu ee TikTok-ga kale waxba ma samayn karaan muwaadiniinta xanaaqsanay taasaan leeyahay adeer hadalkaas dadku kala fogeynaya cid wax ma samayn karto lama yiraahdo
رجل لقومي الأعضاء وحبان ما تسمينيس قدومي السلابان محمد هذا واتسكو ديغان كسو تشيدان محمد وحاو شرعي كهالي أرنتار لان يرادا وشيغي إني بوريلي داك الشي وحو قدومي سو تشيدي إن أرنتار سيسين نبادا أرن كودا لوغ لوغ وحنا لوغ غبتو هذا هو محاد كودي دان تاي باغ قدومي يكوى دان إن أرنتار سي قويس يقرن با لغو صاف شرح نبادا أنا قم دي داني سلابان محمد هذا استغوا فرديا أي دستور كلا الله باي مصبيحي يا الله باي دستور ماذا حوينها جمهورية الصومالي الآن أي دستور كلا باي وحنكو عدينيا أرورو آن لدوران ودالك عدي صندوق لغين أيو مالين والبا حسبية دي قرنكا إلا الدورتي إبلشاد صو دورتي السناديق دا الله لغي انتو هوستا لغي أيو إساقو دنتي سكوة تا ماذا حوينها مصبيحي أيو وحولها مالين والبا een waxaad sameeyneysaan doorashada ururada gala markuu inta sameeyay Salabaan Maxamuud Aadan uu daawanayay sharciiga dalkana uu garanayay maalintaas ay dhawayd maxaa u diiday inuu amniga ilaa isaga loo dirtay uu sharciiga ilaaliyo maantu leeyahay ka daba taga sidee laga daba tagin nin qararayo buuraha galay oo qori doontay oo lagu yiri waxba ma sameyn kartid oo sharciiga dalka ka inta laga talaabsaday dulmi tirsanaya muwaadin dulmi tirsanaya waa in lala hadlo waa in wuxuu tirsanaya la weydiyo waa in aan sharciiga ila sharciiga wax lagu yeeyo sharciiga la laabin jabhada cusub ee Soomaaliland deegaan kamid laga dhawaaqay ee weyn la soconaa rag siyaasiin oo hadlay oo kamid yahay wasiir hore wasiirka hore ee wasaaradda warshada iyo maalgashiga xukuumadii Daay Riyale maxaad Salabaan weyn wuxuu ku eedeeyay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa wadani arintaas sidoo ku saad u aragtaan maadaaba aad ka timid tahay xubnaha xisbiga wadani horta anigu mid baan ku sheegaya jabhada waxa sameeyay reer reeraha Soomaaliland kamida xisbiga wadani ma sameeyay jabhada waxa sameeyay reer kamida reeraha jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka uu Muuse Biixi u taliyo ayaa ka soo horjeestay anaga maaha reeruhu waxay doonayaan jabhada reeruhu waxay doonayaan dulmi bay tirsanayaan dulmiga ay tirsanayaan halala hadlo reeraha annaga wadani yaan la laadno wadani iyo reerku waa kala jaad reer baab hay oo diidan oo dulmiga reerka mano sheegay taciday waa kamida reeraha Soomaaliland qoyska magacooda mano sheegay ma sheegay waxa muwaadiniinta Soomaaliland qaar kamida dadkii uu Muuse Biixi u talinaya ka soo horjeestay oo galay buuraha hala hadlo Muuse Biixi iyo Salabaan dadka xukuumadu hala hadasho dadkan wada hadal ha ku dhameeyso waxay doonayaan ha weydiyaan muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna diido waxna doono madax la qabtaalay leedahay waxaan ugu baaqayaa golaha guurtida baarlamaanka saddexda gole ee xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dadka muwaadiniinta ah intay dowdow yihiin inta in waxay tabanayaan la weydiyo wada hadal lala galo ee nabad lagu soo dhameeyo haddii xukuumadu dhageysan ba weydo cabashadooda maxaa salaadaha ay sameyn karaan oo halka ka soo socda waxaan u maleynayaa nin buu ka bilaabmay gobolka Sool nin baa la dilay maanta hore waan ka hadlay ninkii markii la dilay dad baa mudaharaaday dad dan baa la laayay laascaanood maanta cid kala haysta cidda haysta way waxa haysta huwa niman la yahay soo ma fahmin haddii la hadli waayo oo la yiraahdo waa la iska dhagatiraya oo dadka la hadli waayo waxa la wixii xanaaqsani waxay tagayaan kuwaas ku biiraya dalkuna ku jiri maayo sidaa way kordhayaan maanta ugu dhawiin jabhadaasi waxay noqon doontaa meel aan laga soo qeelin karin bay gaari doontaa hub iyo ragba way heli doonaan hadaan maanta la qabanay maanta lala hadlo maanta yari jabhadan maxay hore ugu soo muuqan wayday dadka qaar waxay leeyihiin jabhadan waxay ka soo horjeedaa in doorashada ururada la qabto miyaa la oran karaan xisbiga wadan iyo jabhada hadda Soomaaliland lagaga dhawaaqay xidhiidh baa ka dhaxeeyay kama dhaxeeyo musharaxii madaxweynaha dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi hadal lagama hayo hadduu doonayo inuu jabhada hadduu la kulahaan lahaa wuu hadli lahaa cabdiraxmaan weli hadal lagama hayo isagaana kursiga doonayay in riwaayad lagu meereysto maaha muwaadiniin bulshada Soomaaliland ka mid ah oo uu madaxweyne u yahay Muuse Biixi ayaa ka soo horjeeda xisbigii wadani maaha
وبلشدي وحكومي أنا أقول لهن سقو ما حكومة دتك وحكومة دا حكومتها هلا هذا شو هو يدي سواح دوني يعني أنا أقول حن دونينا أمضى إن بد لجوه ذا وضو ليسكو هجو ليسكو وضو إن عدينا إن السومال لانجو قاضو ما دونينه قري يا حبض طالنا وحبكم ما دونينه وداني قري يا حبض حبكم ما دونيسو لكن والشعب كي ومسبح وتلينيه وحكي سوهر جيستي أما شهدي أسنا ما عادان أما الشعب كلها عادان أنا وحنا من سنة هاي وده شريه وده النار عن شو ين بتقليه إن لجو قارو هرومر يبروه وهجاء عبد الله محسن تايك السواح وها محمد علي بقي وكتر سن حسب جا معارض كي وضني سجارة أيو تلفيشك صمني سحرنته وكل أيام قالده هرجس وورمي أنا من السعيد غربان يا ناي ما سن معمل ساده هش إنترنت يكو هذا الآن حد الهين فضلا كشوبا أفركون أشيلن أول دكان تابر لا تنصاد راح يديك ونسيرون أفرجيس دورا نوع العقدة كديب دورا unlimited دورا لمبر لبا أول دكان تأفر لا تنصاد كديب قلي لمبر كاجا كديب بينكا سومتيل وشركة دادوينها.